the voice of America. halkani waa Washington Land of Somaliga idaacadda VOA waad si toos ah uga dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban ee 19.5 iyo 20.9 iyo 40 meter band iyo sidoo kale hirarka FM-yada ee qaar ka mid ah magaalooyinka geeska Afrika. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa sabti 22-ka bisha Maars sanadka 2014. Qodobada aan idinku hayno idaacadda caweysnimana waxaa ka mid ah barnaamijka waxaa marti noogu ah Abwaan Hurufa Cali Qaylo oo ku sugan dalka Sweden. Abwaan, ku soo dhawo barnaamijka caweyska Washington. Waa baasatiin barka hore waa dhowahay. Abwaan Hurufa, dadku waxay isweydiinayaan magaca Hurufa ma magaciisi dhabta ahay markuu dhashay loo bixiyeyba mise waa magac naanayso oo dadna u hirgalay? Ha walaale, magacaari waxa weeye horta bacdhihiisu waa Badoobe, waa Hurre, Huruse. Magacyada noocaasi waa isku bidmadowga ayaa la kala saaraa. Marka Hurufa waa Huruse oo kale, waa naynaas xoog ii qabsatay oo laygu bartay magacayga caadiga ahna dad yar baa ii yaqaana. Maxamuud Cali Xuseen baana la yiraahdaa. Maxamuud Cali Xuseen, haatan waxaad noqotay Hurufa Cali Qaylo oo aad caan ku tahay. Qaylo lafteedu waa naanayso maaha magaca awooda? Lafteedu waa naynaas. Waa tahay. Abwaan Hurufa, bal iiga waran qaybta aad adigu kaga jirta kaalinta suugaanta, ma qaybta gabayada, ma geeraarada, ma heesaha tirintooda, mise intaba waad isku dartaa? Ari waa baadsan tahay. Arigu horta 1978 ariga oo dhig yar ah ayaan waxaan ahaa ubaxa degmada Yaaqshiid, gudoomiye u ahaa aba waxaan u ahaa mu'allif, waxaan u ahaa ridmada ayaan u tubi jiray boogaha. Fanaaniinta kooxaha qaranku waxa 2 ilood ayay dadka ka qaadan jireen heesaha hirgalay iyo ubaxyada. Waa tahay. Marka ubaxa ma iskuulada lahaan jiray mise ubaxa qaybna iskuulada waa looga qaybgeli jiray, laakiin sida tooska ah degmooyinka ubaxa aad u isticmaali jiray, qalabkii muusigara degmada u dhigi jiray, iskuulna waa loo sugu tartami jiray, laakiin tan xoogga ah oo la kala qaadan jiray waa ubaxa degmooyinka. Anigu marka ariga oo dugsi dhexe markaa dhigaraya ayaan ubaxa degmada Yaaqshiid ahaa, waa nala kala qaatay kooxaha qaranka na qaybsaday, itixaan baa nala ka qaadqaaday. Anigu waxa ay qaadatay kooxda la oran jiray Halge, marka ariga kooxda Halge baa ka biduqday. Marka badanaa horta waxa laygu jeclaa jilitaanka ayaa laygu jeclaa, oo oday Cabdilla Cabdilla Cabdi Maxamuud iyo wax lasla jiri jiray habar isnimo iyo kaleeye iyo sareeye iyo dadkaas wax lasla jiri jiray. Ariga horta jilida aad mashquul ugu ahaa, laakiin heesaha sameeyey way jireen, laakiin TV-ga aan weli laga duubin ayaa, oo heesaha TV-gu markuu u cusbaa dowladdu burburaysay iyadoo dhowr fadhaan laga qabtay oo dhowr heesood la qabtay. Wixii dibadda lagu soo qabto Khartuum iyo Mooyaane ayaa TV-gii dowladdu iska burbureen. Marka waxaa ka mid ahayd hees la oran jiray wax soo saarka ka hadlaysay markaan Halgan, oo idiintii la duugaa wax ku ool inay tahay umad yahay ogow hees la yiraahdo oo beeraha ka hadlaysay. Waa tahay. Dabcan hadda ayaad haddana boorka ka tuntay hal abuurnimadaadii, heese badan baa taxday oo aad samaysay oo haatan la qaado, weliba dhalinyartu ay intooda badan ay aad u jeceshahay. Kuwii u dambeeyay ayna soo qaadano hees cusub oo ay qaadayaan labada fanaan ee Farxiyo Fiska iyo Ilka Case, bal heestaasi Kabo koobka caashiqa. Heestaas waxa weeye labadaba waxa weeye horiskoodu waa Kabo oo hoo ii Kabo, Kabo a kabaysan ee koobkii caashiqa, Kabo Kabo malabkii shinnida.
معناها هورتا هيستا دي حاجة تعيلك عيان مر يقصو نعضي إن عين بارتي لما قصو آد السوچ عالقير وليبا او يهي مدحر بيسان او سيدي نغل كي صومالي دا ايو شرفتينا كم وقتين معناها تعيل صحة او دم معقولة اهبار عركي مركة هيستا تريوا تعيل عادي اه لكن أبوان ما دمو آد ولا نعضي جعيل كودا او آد وكقيمي سيبا إني جعيل روني او جيرا ماشا دي كبادو ميانا كويرين مياد قرقورية باتر أهدد بس كحد والله يسكو درسنا سيفي على إنت أصدا أنا إيقو كباري واتي أنا أبوان وامات سنتاي مركا بالهيستا سينو عبار أنو لغي سنتونا كبو هو اي كبو كوبكي عاشق كبو هو اريدي ابوان هرفي على قيلو الحنكواني وعبد الناصر عرو موزيكو هو قاسم كراما عودكو وبغردي عودكا يبغركا رافكا الكعسه قيس ايو فرحية فيسكا اسكد بردكي دي جي ايس كراما ستيديو لندن
سجدوا كيد بيني هبلها واوكا جعلا حصوص تان كاقوي انتين كلي غير غوغي هبينكو كلا برتقي ردادة ميغا كتعي سجدوا كيد بيني هبلها واوكا جعلا حصوص تان كاقوي انتن كلي غير غوغي هبينكو كلا برتقي ردادة ميغا كتعي كركاي سارنتهي ادا كل كوليني كلام اكتيدا كولي كشي الابتنا ايسا كركاي سارنتهي ادا كل كوليني كلام اكتيدا كولي كشي الابتنا ايسا كبو هو اي كبو عناها رمك دالي كبو كبو في سكاي كبو كبو مالكيش النداء كبو هو اي كبو عناها رمك دالي كبو كبو في سكاي كبو كبو مالكيش النداء taasi waxay ku timid gabadha araa ka jawaabsiiyay horta wiil aan saaxiib nin aan saaxiib dhahay aanu markaas wada joogay labadii kub iyo shantii meela asa waxa wada joognay garowe marka ninka hameenka safiidkiiba waxaan ku soo maraa barxadda garowe magaalada garowe barxaddeeda biibita kamid ah barxaddeeda ayuu kursi dhigtaa hal jaho ayuura u jeensadaa halkaasuu kafeegiisi iyo cuntadiisi aabtiisa ku xuraa habeenkaasoo dhan buu meesha u jeeda habeen habeenada ka mid ahaa la ag fariistay waa la sheekaystay niyo mixrad baa jirtay ugu yiri war maxaa jira meesha uu u jeedo mixrad ka soo jeeda oo leyr weyn leh baa waxay ka shaqaynaysaa gabar qurux badan gabadhaas baa jeclahay buu yiri ilaa halkaasuu ka fiirsadaayo iska daawadaayo oo barku hurdoodo daalo oo dabaysu ka dhalituu tagaa waata jacaylka dhibaatada intaa leego dhinka karan habeen ilaahay keenay meeshaa kutiina u fariisisay baa horta markaa ka tegay anoo hoteel u socda hoteel roorshe iyo barxadda dhexdoodaan eestaa ku sameeyey horyaalkii halabuurada ugu fiican
أدوبا
أدوبة ألقى بحشا أدوبة أدوبة
بوني جعل سوي حدن كهل مامكرو أنا جهود كي جندبو هسه كم صوت رشين هبينو كم قبيين هولو كلا باسنا هاريرو كلا فجا Aulu kalabasana, hareru kalafuga, hortedo duruksana. Hamagiya tama ay guchira, badihdi yaba kapadan, chay kaganaya, asustan ku hamiya, maguro, maguro. Hamigia tama ay guchira, badihdi yaba kapadan, chay kaganaya, asustan ku hamiya, maguro, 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 maguro ina kugu fakiri.
heestaasi caweyska Washington ayay gabagabo ahayd Saara Ciidan Nuur ayaana la socodsiinaysay. Waxaan filayaa inaad si weyn uga wada bogateen. Halka aad weli nagala socotaana waa idaacadda VOA oo toos idan kaga imaanaysa magaalada Washington. Qadarka inooga hara idaacaddeenna fiidnimo aan idinkugu raagcelinno ama aan idin soo qabanno qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka.